madaxweynihii loo doortay inuu hogaamiyo dadkan wafdi yuruba kuma baxeen hadii uu baqdin u qabo in dadkiisa lasoo weerarayo oo la laynayo waxaa dhacday wiil kasta oo lixaadkiisa u waayay dagaaladii iyo xorayntii cc khatuma maanta wuxuu ku naaloonaya inuu gabadh alaale gabadha uu tolkii ka calmado loo guuriyo gurigii loo dhigo loo madad guuriyo reer iyo ubad iyo caruur u helo ka qaybgalka iyo matalaada in magaca reer cc ay xamar kaga qeyb galaan shirka ummada soomaaliyeed isugu imanayso ayaa waxay tahay guul aanlasoo korin aa kama jirto gobolada cchatmhogaamiaa cc khatum waaahad guulweyn reer buntland oo dhan bauaha oo u matalaad saa ka sameeyo isagoo ku hadla aka gobolada ka maqnaa marka mada

wa an kraa mudo oon iyo dhowr sanadood kabacdi laascaanood iyo gobolada acc waxay heshay ammaan iyo amni iyo horumar iyo barwaaqo inaba aan la soo koobindhowaan madaxwayne firdhiya waxa uu ka qaybgalay hikii madahaaawadatahiga madaaaa dad badan maqaamka madawnaha ama hogaamiyaha loogu soo dhaweeyey daliil badan aya maa kasoo jeeie may ka digan tahaydalilaas faado run ahaanti waa la ohan karaa dadka soomaalidu waa dad oral societyh waa dad u abuuran ama u darban inay hadlaan oo hadal badan sameeyaan waxaa la oran karaa inuu tago madaxweyne abduلqaadir aحmed oali frdhiy magaalada mqdisho oo ah madada dwlada fedraalk somaaliya ay joogto dawladda federaalk soomaaliya madaxweyne xasan sheekh axmed iyo dhammaan hay-adaha dawlayga ahiba wuxuu ku khasban yahay ama ku darban yahay inuu tago muqdisho kana qayb galo shirarka ka dhacayay ee ahaa wadatashiga qaran waxaa kaloo iyaduna layaab leh lama weydiiyo dadkuisma weydiiyaan marka uu mudan madaxweyne

maamul gobolleedka a c c khaatumo wuxuu ku khasban yahay inuu tago waana arin bositif a waana markii koowaad ee qof ka socdaa a c c gobolada a c c khaatumo oo madaxweyne sheeganaya ama hogaamiye ahi uu tago magaalada muqdisho isagoo ka qeybgelaya shirkan ballaaran ee madasha wadatashiga qaran

uu ka hor dhacay ahaamia a bdi amed ali ogama acc khaatumo waxaase aan shaki ku jirin sida meesha loo fadhiyey inay ahayd uga qeyb galay sida ugu heerka sareysay marka loo eego maamul hadeer bilow ah kasoo baxay dagaalo sagaal bilood iyo ka badan la garaacaya magaaladii madaxweynaha ka ahama hogaamiyuhu uu fadhiyay marka waaa la odhan karaa waa bixitankii labaad ee uu tago xamar

madaxweyneyaaha waaa ka manaa maamul goboleedka puntland marka inuu tago abdiadir aحmed ali oo ah hogaamiyaha cc khatum waa ahad guulweyn reer buntlan oo dhan ba aha oo u matalaad saa ka sameyo isagoo kuhadlaa aka gobolada ka manaa markaa madaha gudahaa hikaa

iyo maaanu radadamaystirka dastuurkii xasan uu yii waan bilaabaya abatika ahaa arinta labaadn waaaw arimaa fatahaadaha iyo masiibooyinka reer cc khatumo ikaasi kulama xiido qodobka koowaad ee ah arinta b a a-habaab kama jirto gobolada acc khatumo a joogto marka qodobkaasi iyaga kuma aada iyo aad ugama huseyo arinta ololaha doorashada ama dhamaystirka qodobada doorashada iyo dastuurka ka dhimanna waxaan filayaa qeybta ay kuleeyihiin way ka qayb qaadan karaan dad matalay oo xildhibaana ah oo u jooga gobolada sc khatuma xamar u jooga oo xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa hoose ahna intua way joogaan xamar oo ka talinaa danaha reer sc marka waaalaohan karaa qodobka ugu dambeeya ee ah masiibooyinka iyo fatahaadaha iyo colaadaha qodobkaasi aad buu khuseeyaa in lagu siiyo dhaqaale iyo horumar iyo laga qeyb geliyo talada masiibooyinka ummada soomaaliyeed haysatana khaatuma in laga qaybgeliyaa waxay ahayd arin waajib ah arin khasaba aya ahayd in ka qaybgalaan qodobkaana ay wax badan ka yidhaahdaan dagaaladii weli maaragta ririnti weli aafuran tahay mwaanay saamayn ku yeelann ayada laftigeeda qodobka amniga maadaama deegaanadii dagaala ay ka dhaceen dad ku dhinteen

run ahanti waxaan u malaynayaa inta ugu badan e diig ka daadinaya waa beesha usuo ka jirsan yahay lana beelaha oo wadaagta ay yihiin reer sc maanta uma darbana colaad uma agbado colaad uma rabaan waxay rabaa inay noolaadaan arinta labaad ee ah amniga in maalin walba dagaal dhici karo waa run oo dadku waa dagaal u joog ana dagaal baa laga soo baxay laakiin waaad arkaysamaantamay muse iyo tiimkiisu waxay soo bandhigeen orgiyo raran iyo maaa daada dibiyo ad kaarayaal jiidaa marka lama odhan karo colaaddu way dhamaatay laakin waxaa la odrhan karaa reer cc khaatumo maanta badin ay ka qabayaan muse inuu dhiig dambe ka daadiyo ama u deegaano cusub ka burburiyo ma joogaan arinta laakii a nima ahbadaga aabaab iyo amniga way khusaynasaa inloo lhaado loo feigaao wer kska imankara somalilan r udiyargaroobaan waa arin waajib laakiin <laughs> hadda ma taagna arin badn ah oo rer c hayst ina man d ka baan waaana taa ku cadansa madaxweynihii loo doortay inu hogaamiyo dadkan wfdi yuruba kuma baxeen hadii uu baqdin uabo in dadkiisa lasoo werarayo oo lalaynayo

waxaa looga yeeay ama lagu casuma shir lagaga wada tashado aduunku meelaha colaadaha hadda ay ka darban yihiin ama ay ka cusubyihiin shirkan waaa isgu yimi ururada ka shaqeeya nabada ururada ka shaqeeya xuquuq biniaadamka ururada ka shaqeeya maxaabiista iyo maaanada dadka faldambiyeedyada sameeya waxaan ognahay geeska africa maanta meesha keliya ee a boo oo maxaabiis ah oo dagaal lagu qabtay ay ka jirto waa gobolada acc lama dafiri karo marka caalamku ma dafiri karaan in meel an bool oo askari oo dagaal faldambidye lagu soo qabtay oo ay ku jiraan saraakiishii xukumaysay ant iyo umaaan un ciidamadi m somalilan ahaa lama indhah lagama qarsan karo mara arintaas waa keensa in maxaabiistaas faraha badan loo sameeyo xabsiyaa ku noolaan lahaayeen xuquuqul insaankooda lagala hadlo caalamku wixii ay ku bixin lahaayeen iyo sidii loo daryeeli lahaa inaanu ka shaqayno shararkaana uu madaxweynuu ka qaybgalo taasaana keenaysa inuu yurub keliya maahee nord america yimaado inuu yimaado asia maro ant madaxweynuhu wuuu safarkan ku samaynayaa dalmar weyn oo arimahan colaadan geeska africa maanta sool iyo ma a khaatumo waa maamul goboleedka keliya ee todoba boqol oo maaakuaa gawaarida gaashaamen ee milatarigu ay yaalaan marka awood ma aha la qarin karo marka caalamku arintaas ayay u baahan yihiin inay hubkaana xakameeyaan oo gacan amniga la geliyo maamulka iyo dolada ka jirta meehana lala shaqeeyo arintaasaan ogahaakulmay madaxda ugu sareysa ee hay-adaha amniga haadha xuquqinsaanka hay-adaha maxaabiista hay-adaha boliska interbol

laakiin gabadhaas ayaa ugu saryada kulmaa xildhibaano wadanka talyaaniga ka tirsan wasiiro iyo dad maamulka taaniga haoga maadam a talyaanigu tahay dolada somaliauaabilsan booliska iyo inerpolk iyo arimaha caalamiga ah ee kusaaba geeska arica ee somaiwu caasimaad ka helay wadamo farabadan norwaba kamid wmi jrmal wkamid kandinian o nm aga yaaba waxaynu arki doonaa si dhaksa ah inuu geeska afrikana usoo maro in carabaha soo maro intuba waxay danaynayaan in la helo amni geeska afrikana amni lagu noolaado muuse iyo colaadahan uu karinayana meel lagu soo xakameeyo dadkana danbay u tahay sawirka ay bixinaysa marka madaxweynuhu inuu hogaamiyihii khaatumo oomaamulkiisu sanad wax ka yar dhisan yahay in

intaas dhulka intaa leegna amni wanaagsan baa ka jira marka cid walba oo amnir aragtaana waxay ku khasbantaha inay maalgashi iyo xiriir siyaasadeed la yeelato marka madaxweynuhu kuma koobnaan doono talyaaniga keliya kuma koobnaan doono yurub keliya bal waxaa laga yaaba inu ameria yimaado aadb si dhaksoo dhowna wu imanaya waxaynauga dhigantaha bulshada ummada soomaaliyeed inay ummada soomaaliyeed gobolada sool sanaag iyocayn ay u yihiin isku mid muwaadinka ku dhashay iyo muwaadinka soomaaliyeed ee raba inuu ku noolaado inay amni ka helaan waxbarasho ka helaan ku ganacsadaan dhaqaale ka helaan ay noqoto hooyada ummadda soomaaliyeed ogowna fu'aado gobolada sc waa meeshii lagula dagaalamay ingiriiska waa meeshii laga xoreeyey ummada soomaliye oo xornimadii soomaaliya a ka bilaabantay waa meeshii kumanaan daraawiishii ku dhimatay marka waxaan filaya inay keento arintaasi midnimo ummadda soomaaliyeed halkaa ka bilaabanto kaso sc khaatum waa maamul shaaynayo aqoonsii dowlada federaalka soomalia helay xiligii u dhismay lahaat had l oog adaehm hogaamh maryo sdaa heek am adshee ay mart noo kartaa m hal labo marka laga tago intaa hada heea oad k dar ahad guuaa kale gaamm walahi aad guulaa ugu badn otgaa wa xiligii ay joogeen jabhdi asnm gok sl waaa lagu dilay qobaa dil ool ora jra a, clear... a, a gaamayo

oo dhaafay qaarada africa iyo carabaha laakiinse waa maamulkii ugu horeeyey ee hogaamiyaheedu uu gaado yurub uuna iman doono maraykanka uuna iman doono dhammaan gudowladaa yurub waxa kaleoo la yaab ah oo ruahaantii ilaahay dadkan ugu talagalay a dhiiga dadka marka ay shuhadada aha ma khasaaro mana lumo awoodyaashooda wixii ay sameeyeen aa waxay helayaan maanta abaaldhigeedii marka arrintaas ayaan leeyahay inay aada iyo aada u suurto gelineyso in ummadda soomaaliyeed o dhamme usoo shaqo tagto gobolada sool sanaag iyo cayn inay amni u soo raadsadaan waxaana ugu bishaaraynaya qof kasta oo soomaaliya gees kasta dhibaato ku qaba breshar ku qaba cadaalad daro ku qaba in uu yimaado gobolada sool iyo sanaag iyo cayn uuna heli karo ama heli doono intau qofka muwaadinka helayo

in aanu e aad ka sugno ama aanu eegno in ay keenaan hay-adaha dowliga ah goboladan cc khaatuma ee amniga ah oo aanu weliba ugu deeqayno dhammaan dhulka ay ku shaqayn doonto iyadoo bilaashah marka run ahantii shaqadan waxaan filayaa waxaaleh wasiirka arimaha gudaha cali yuusuf cali xoosh oo saaxiibkay ah waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinaynaa keenista iyo udarbanaanta inaad maamulkii dowladda federaalka aada keento dowlada ma k a maamل goboledka gobolada sool sanaa iyo cayn aanuna saldhigyadii ay ku shaqayn lahayd aanu anaguna diyaarino dowlada fdraalka aanu la shaقayno si buuxdana aanu ula shaقayno maadama aanu kamidnahay maamul goboleedada dowladda federaalk ee soomaaliya dhammaan madaxda ummadda soomaaliyeed meela joogtaba hadday noqoto wasiiro hadday noqoto golaha baarlamaanka sare aqalka sare golaha baarlamaanka aqalka hoose dhammaan waxaan uga mahad celineynaa cid kastoo kasoo shaqaysay in maamulka dowlad goboleedka sool sanaag iyo cayn ama khaatumo ay ka mid noqoto warqada aqoonsigana la siiyo inay ka mid noqoto madasha qaranka madasha wadatashiga qaran ee ummada soomaaliyeed arintana waxaan aad iyo aada guusheeda iyo libinteeda siinayaa raggii kasoo shaqeeyey ee ugu horeeyo saaxiibkii cali yuusuf cali xoosh inaadeerka timacade maxaan ku idhahda dhammaan odayaasha ka soo shaqeeyey xildhibaanada wasiirada iyo dhammaan saaxiibada reer cc khaatumana waxaan leyah aada iyo aada baad umahadsantiin

kolkii ay dagaaladu bilaabmeen february ay bilaabmeen sanadkii hore qurbajoogta reer cc dhammaan iyagoo midaysan waxay isku dhaarsadeen ama ay ku ballameen in ay halgankaa qeyb wiy ka qaataan runahantii waxaa laodhan karaa bil walba dhaqaale ka badan shan milyan oo dolar ayaa qurbajoogta joogta caalamka adduunka ee reer cc hadday noqdaan ishine hadday noqdaan dhulbahante haday noqdaan warsangeli hadday noqdaan maaan raday kaskiabe haday noqdaan gabooye dhammaan breeraha dadka degan reer sc anigoona hal qoys u kala saaray waxay door weyn ka cayaareen siday usamayn lahaayeen dhaqaale ballaaran oo halgankaa qayb ka noqdo maanta ruanti guul baa la joogaa

doorka iyaga koowaad uu yahay in aannu dhaqaalahaa joogtayno si aan maamulka a c c khaatumo loogu garba duubin ama aan loogu asaydarayn dhaqaalo yar oo sandareero ah oo ama maamul goboleedda ka imanaya ama dowladda federaalka dhexe ka imanaya ama hay-ado ay odhanayaan annagaa bixinayna in aanay maamulku aanay ugu maxaa ku drahdaya jilicsanaan ina gu ina aatean awaamiirtooda marka waxaanu aad iy aaufulana ama go-aankayogu yahay inaanu dhaqaalihiina sii wadno dadkana waxbarashada caafimaadka dhaawacyada iyo horumarinta bulshada inaanuka shaqeyno ceelal samayno iskuulle bilaash samayno agoomihii aanu daryeelno dhaawacyadii aanu daryeello waxaana ku gebagabaynaya waxaa dhacday wiil kasta oo lixaadkiisa u waayay dagaaladii iyo xoreyntii cc khatuma maanta wuxuu ku naaloonaya inuu gabadh alaale gabadha uu tolkii ka calmado loo guuriyo gurigii loo dhigo loo maxaan ku drahdaye guuriyo uu reer iyo ubad iyo caruur uu helo marka ma jirto himilo ka weyn himilada intaa lee inay bulshada dadka qurba joogta maxaa k ra reer sc iyagoon qoysna aana umagacaabin laakinse dammaantood ah

وحبل شوي أنت صومالي دمرو بها اي تشوغان غارا هانا جيس يا افريكيا دا بمباسا لا سعود سينيا ان شركة دا عالمي غاية اسمها غريها ويف ماك برابر تلميد دا شركة دا ها وقو مغا عدير دالكا كايا دا بمباسا اي دين دي ياري او دوسمو دين عجيب غلينا يا مركا إيشادو اشادو قبطو كوا سوكويا لا حافة دا يليا دا بمباسا شركة دا يا اي هاي سا مشروعية كلا مشروع غوريغا عصريغا كاس كاسبين او اه اكنكو عصري اه كانا كوبان لابا الا qaaguriganoo si casri ah loo dhisay lana jaan qaadayo dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasha leh kuwaasoay ka mid yihiin swinbol jim meel lagu caweeye oo ku taala dabaqa labiya tobnaad kaasoo islamarkiiba ishaadu qabanayso badweynta indiya una jirta dhismaha wax ka yar shan daqiiqo adeegyada kale ee lagu diyaariyey gurigani waxaa kamid a meel ilmuhu ku ciyaaraan security afar iyo labaatan saaca backap genertor sidoo kale shirkada wee mak barbert ayaa waxaay ka wadaaxaad magaalada mombasa guryo kale oo lagu magacaabo wa cristy resedent adigoo ka helaya labo qol iyo qolka shaqaalaha saddex qol iyo qolka shaqaalaha afar qol oo dublaix ah iyo shan qol oo dublaix ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey qalabka lagu dhisay guryahan ayay shirkadu idinkaga keentay dalalka turkiga iyo masar adeegyada kale ee gurigan wa cristy waxaa kamida tri lifty high speed meel caruurta ay ku ciyaarto تشيم مقاحي عصرية اسمه بول سوغو تير راقية دومر حد دبا كشركة شركة دو لا كريس بلاسا دبا لحاد حاد روريالي رو ريالي من بحفافة كلا حرير شاشة دا دي دينك